warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar ismiidaamin ahaa oo maanta lagu qaaday xero lagu tababaro ciidanka dib u xureynta oo ku taala degmada baardheer ee gobolka gado laba gaari oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa lagu beegsaday xerada lagu magacaabo a d c oo lagu tababaro dhalinyarada doonaysa inay kamid noqdaan ciidanka xooga dalka iyadoona uu ka dhasha weerarkaasi khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay idaacadda shabeell ayaa sheegay in qaraxyadii maanta ay ku dhinteen ugu yaraan shan ruux oo midi ahaa askari halka ay tilmaameen in dhaawac uu soo gaaray siddeed iyo toban kale oo ay ku jireen dadshacaba aa ihaahdo dadka ku dhaawacmay qaraxyada ayaa durbaba loola cararay goobaha caafimaadka si wax looga qabto xaaladooda caafimaada xiriiro kala duwan aanula sameynay maamulka israakiisha ciidanka ee degmada baardheere ayaa inoo suuragelin in aan qadka ku haleelno si aan wax badan uga weydiino qaraxyadii ka dhacay degmada baardheere dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyada weerarkii lagu qaaday xerada a d c oo kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada baardheere qoraal kooban oo ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa koowaad ay ku beegsadeen xerada a d c halka kan labaad ay la eegteen ciidanka ethiobiya kuwaasi oo ay sheegeen in ay gurmad ahaayeen qoraalka al-shabaab ayaa lagu xusay in qaraxa lagu weeraray xerada a d c uu khasaare lixaadla u geystay saraakiil iyo askar ku sugnaa xerada islamarkaana burbur uu u geystay agaadiid iyo hub dhex yiilay xerada siday hadalka u dhigeen ilaa iyo haatan ma jirto waxhadaloo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku aadan weerarkii ka dhacay degmada baardheere si kastaba ururka al-shabaab ayaa u muuqda inay kordhiyeen weerarada u badan qaraxyada tan iyo markii uu hakad ku yimid howlgaladii ka socday dalka iyadoona dhinaca kale xusid mudan in dowlada federaalk soomaaliya ay wado qorsho lagu bilaabayo wejiga labaad howlgallada ka dhanka al-shabaab kuwa oo sida la sheegay xoogooda laga sameyn doono gobolada jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin ururka al-shabaab